Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan halkan waxa ka salaamay umada Soomaaliyeed run ahaantii maanta waxa soo wareeray xafiiska Cabdi Malik Sheikh Muuse Ordoon ee ku yaalla magaalada Burco run ahaantii waxaan la la wareegay gaarigiisii iyo maxaa la yiraahdaa wixii qalab alaab ah oo yaalla meesha gurigii hooyadiina wala soo weeraray iyo guriga xaaskiisaba intaba runtii aad iyo aad baan uga xumahay argagixiska argagixa loo geystay qoyskiisa hooyadii xaaskiisa iyo caruurtiisaba intaba runtii aad iyo aad baan uga xumahay waa xaween shir waa arrin aad fool xun xaqiiqatan anigu ma garanayo ciidamada Soomaaliland wax ku kalifay in ay weerarka culus ee intaa lag soo qaadaan ma waxay doonayaan ma fariin fariin toos oo Cabdimalik loo diriyo laleeyahay orodo caaro u tagbaa anigu ma fahmin sheekada arrintaas iyagaa inoo kala sheegi doona marka anigu waxaan u arkaa inay tahay fariin cad oo laleeyahay cabdimaaligow orod oo caaro u tag xaggaa kasoo dagaalan cabdimaaligow meeshan Soomaaliland waxba kuma yaalaane saasaan anigu fahmay sheekada laakiin si aad iyo aad baan uga xumahay daniba way odhan in uu caaro u tago cabdimaalig maadaama weerar xaq darro ah oo la doonayo xarig in maxay ahayd aakhiro loo dhaadhiciyo run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay insha allah mana dhacayso waanan ka tashan doonaa arrintaas insha allah biidin illahi kariim marka waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland waxaan leeyahay ciidanka booliska sorry ciidanka booliska waxaan leeyahay dib isugu noqda waxaana ku dhaqaaqday wax fiican maaha muwaadiniinta xorriyadooda siiya waxaan cabdimaalik cid muujilin cid muhabaarin waxaana muudhicin waa ninka saxafiga ah xorriyadda alqowl ra'yiga leh waa bini aadam in lamid ah oo wax diidi kara waxna ogolaan kara marka qofka duu ra'yigiisa cabirto dee anigu ceebo ma arko ra'yigiisa cabirtay laakiin haddii xoog iyo awood laysu sheeganayo waxaad xasuusataan cabdi maxamed cumar cabdiilay iyo macmar alqadaafi halkay ku dambeeyeen xasuusnaada dulmigu haddaad awood walba leedahay dulmigu maxay ahayd ma waaro يعز الله سبحانه وتعالى عليه يعز من يشاء ويذل من يشاء مركا اود الله بس كله سبحانه وتعالى عد كرو اود الله سبحانه وتعالى لا شيء سبب جرتو قفل بو طالب ابو قفل حوق له مربو دولك هوستي سغلا نعم مربو دولك غلا مركا waxaan leeyahay maxay ahay dulmiga joojiya cadaalad baa dadka deeqda nabad baa dadka deeqda kalgacal iyo walaaltinimada dadka deeqda cadaalad baa dadka deeqda cabdimaalik ha ku xisaabtamina waxaad raasatan dadka hantida qaranka cunay doonta kuwaas ayaa u baahan in saa loo soo weeraro saa loo qaqabto dadka raadiya laakiin maaha inaad nagu mashquulisan inaan yaroo burciska joog aan wax alaaliya waxba aan waxba qaban waxna sameyn wax dhibaataana sameyn inaad nagu dawaqisaan ood nuulba raadisaan oo dulmi ku xidhaan ma soconayso saaxiibayaal waxa weeyaan dadka u baahan in la xidho waad ogtihiin waxa ku maqanna waad ogtihiin Soomaaliland iyaga halkaa dhigay marka waxaan leeyahay maxaa ka digtoonaada arrimaha noocaas oo kala cawaaqibkeedu ma fiicnaanayo guul baan rajaynayaa dhammaan inta fiidiyoga daawata sii sheer gareeya khayr baan rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bye bye.